بسم الله الرحمن الرحيم. marka uu horeysa waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. waxaan fariintayda ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabadiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. waxaan rabaa inaan uga tacsiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. waxaan sidoo kale uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo warareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya ka dhicna adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban ugu soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mid a ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. waxaase ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaraysanayaan aan rajaynayna in lagu soo afjari doono. runtii waxa dhacay waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guuleystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin. operationkan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in lasoo cirbto. dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh, iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg ah. waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
waxaan kale ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagan abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. waxaan insha allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabdeed ah oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka maxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso oo ay gacmo furan ku soo dhaweyso. dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kasta ay ka timaado. waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. waxaan kalsoonaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan sida hagar la-aanta ay u shaqaynayaan. waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gebagabooni doonaan. operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaahaydankiis oo Boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo urura nabadiid ah oo ka jira. waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. waxaan uga mahadcelinaynaa intii hore ula shaqaynaysay iyo sida ula shaqeeyeen. waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. waxaan si gaar u ammaanayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo degaanada Cal Miskaad iyo Cal Madow ku nool, oo runtii u ah nimankaas marinaha ay maraan oo mararka qaybtood si geesilimana uga hortaga falalka ay rabaan, una diida in ay dhagarta ay bulshadooda la rabaan ay ku guuleystaan. waxaan uga mahadcelinayaa shacabkaas inta aysan soo gaarinba ciidamadu inay iyagu yihiin kuwa mar walba hortaagan oo u diida in ay helaan fursadda ugu habboon. mararka qaarkood laga waayi maayo bulshada kuwa jilicsan oo u sahla waxa ay rabaan iyaga oo dana kooban ama cabsi u geyso. waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland wixii waxaas ku sifoobana inay ka waantoobaan. waxa ay fududaynayaan waa masiirka ummadooda iyo dhallaankooda iyo mustaqbalkooda. waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maaha, waa wax dhiig badan kusoo daatay, waa wax awowyaashood iyo aabayaashood ay waqti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan. waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan kuwii u diyaariya jiilka soo socda siday u heli lahaayeen mid daalamida. runtii waa ay ku ammaanan yihiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan Puntland, in ay mar walba iska diido dad ajandayaal guracan leh. waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dahaarmi kara ama ku milmi kara aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladan adag ay la daalaa dhacayso. dabcan dalkeenu burbur soo maray. burburkana waxa uu saldhiggiisu ahaa waa burbur siyaasadeed. burburka siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa in si siyaasiya loogu gudbo, laakiin waxaan aada ugu rajaynayaa inaan la isku milmin labada qadiyadood ee ah ajendo argagixiso wadato oo aan siyaasad salka ku lahayn ee asalkiisu yahay degenaansho la-aan iyo aragti loolanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira mid ka duwan oo ah inay intaba intay ka kormaraan inay iyagu ay khasab ku qasadaan oo ajendayaal ay leeyihiin ururo argagixiso caalami ah oo salka ku haya Al-Qaacida iyo Daacish inay Soomaaliya ka furaan. runtii labada ajendo waa laba ajendo oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo mararka qaarkood aysan isku fiirsan iskuna hadlayn. arrintan waa arrin qaran, waa arrin aanan degaan gaara lahayn, waa arrin aan qoys gaara xusayn, waa arrin aan state gaara xusayn, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed dowladda federaalka iyo dowladaha statiskaba kulli inay iska kaashadaan si arrintaas aysan ummadda Soomaaliyeed ugu fidi lahayn. Puntland horena way u ballan qaaday, haddana way u ballan qaadaysaa in ay gacan la istaagto
cid kasta oo ay suuragal tahay inay dhibaatooyinkaas ay haysato in ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidamada Puntland howlgalkaas inay ku guulaystaan. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan, nabad ku noolaadaan, nabad ku shaqaystaan, ciidamadooda ku kalsoonaadaan, madaxdooda ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynayaa guul degdeg ah. Waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono. Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno, oo wuxuu ahaa fal foolxun oo runtii aan cabaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar eebba ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyeynayaa askarta iyagoo hadda ilaa iyo markii operation-ku bilaawday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii farxadkii argagixisada. Waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiintii dowlad dhexe iyo gobol iyo degmo ee ilaa iyo maalintii operation-kaas dhacay u taagnayd. Waxaana rajaynayaa insha allah ciddii abaalmarin mudan inay abaalmarin degdega heli doonto, ciddii ciqaab mudan oo ah argagixisadaasna inta hadda la ciqaabay, inta dhibana la ciqaabi doono. Waxaan rajaynayaa inay darsin fiican ay kala kulmi doonaan siday duruustii hore ugu dambeysay suuj iyo garmaal wixii ka dhacay iyo garacad mid lamida ayay sharina heleen, maanta iyo beritan heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa Puntland slogankeedu ama halkudhiggeedu waxa weeye Puntland nabada, degano xasiloon, argagixisana xor ah. Shacabka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeesadaan in argagixisada la ciribtiro. Cid kasta oo ay ku milmeenna waxaan rajaynayaa maalmaha dhow in la arki doono iyagoo tallaabo laga qaaday. Waxaan bulshada reer Boosaaso ugu baaqayaa howlgallada magaalada gudaheeda ka dhici doona in ay kala shaqeeyaan ciidamada oo ay si hufan oo wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay jiraan kuwo ku dhuumaalaysan magaalada gudaheedana in laga soo wada qabto, ciqaabna la mariyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto. Magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeta ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan. Dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladan inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah, maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo lamid ay dhici karaan. Marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba. Mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amniga lagu jiro, maxaa yeelay inta dalku qaybihiisa ay amni darrada ka jirto ama ay Puntland qaybo ka mida weli ay ku sugan yihiin nimanka noocaas ah, ma noqon karto xaalad u baahan in la isdhigto. Waxay u baahan tahay xaalad foojignaan dheeraad. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.